فرنسيد ميديا وي ما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دق دق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي عد نوقع عصبتهاي مع السند كسر وهذا ورك الصبحني مع فرنسيد ميديا فضلاً هدا نوقع عصبتهاي سبسكرايب سار كم بيلك فرود داو ورر كيو قدن بيه وصبحني ما أحد أخوض بحساسي أي نوصو سعودة فضلاً نلاتشوك حق حساسي حسن شيخ محمودي مدوك مشرحين تمعارض كوسي أدك أقوى حضلي هذا الكيكسو ياري روبلي يو قورقور إسلام مركاسنا هنجباد علوس حوود سو مرسيي حسن شيخ محمود فرماج سيدي روحان تددك يوسن كسو دحد لنا بنانك هاي مادو محو ددك أسو دريا أسيقا أيا دالك مدحك إسلام مركاسنا محو أسو أديك سنة يا قورقور روبلي لفتقرين يو قود لاوي حالي حيلي الدنب أي شري جرايد قبتين مدوك مشرحين تمعارض كإسلام مركاسنا الشيغي أهرين تمدحوين فرماج كسو يرتام في الصومالي سو أديك ستو قورقوري روبلة وحبك مجران إسلام مركاسنا دالك الدقال سوكي يوسن قلين أيو كوهن جبين حسن شيخ محمود شركي دوس مريب سدح يا اللي يرهورا لوغس عنا يا مامول قبالدي ديد إسلام مركاسنا تاوا إيسو عوايسي حدنا هدي أي رادين دورشا يا اللقوانا يا إسلام مركاسنا تا مسعون إيسو أيو يري حسن شيخ محمود وشري جرائد كل دير هذي إسلام مركاسنا قربيه ساي فرديان مدوغ مشرحين تمعاردك مر سؤال ويدي حسن شيخ محمود سداد في برايا هدي لقارو محاد سمايد دونتا أو حسن شيخ محمود لويدي يوحو كو جوابي إنان لو باهن دونين فرماجو إيقونا تلابو أي قادي دونان تاسي او معنى هيدا تاي هدي سيدة فبرايو لقارو مدحوين فرماجو اوسان دورش رالي لقوضا اين قبوايو ناي كتش دونان اسلام مركاسين دورش قون اي خبس دونان سيكستبها اها تنميدوغ مشرحين تو عرا ادو حوغن كموقتي ايا امين كوحي كسو ادي ساكد دي مركي شلي روبل ايا قورقور اي كبين شيغين ميدوغ مشرحين تي اسلام مركاسين شيغي وح جواب اهي واكواي ايو يري مشرحين تا مدحويني هوري سوماليا حسن شيخ محمودو شرك جرائد كهد ليي ايا وحا او يري go'aanka xukuumadda ee ahaa in lagu gudagalo doorashooyinka iyadoo ay maqan yihiin maamulada Puntland iyo Jubaland midnimada dalka ayuu qatar gelinayaa go'aanka halka dhinac ee dawladda ku go'aamisay in doorashada ay aadaan qayb ka mid ah dalka iyadoo la leeyahay qaar waa laga maarmaa ama looma joojinayo qaybaha kale madaxweynaha sidii ruuxaanti dadka yuusan ka soo dhaxad linay banaanka hayimaado hadii shalay doorashooyinkii ciidan iyo xoog lagu boobay tani tii hore ma ahan waa ka duwan tahay ayuu yiri taas oo hanjabaad toos ay loogu dirayo madaxweyne farmaajo dhinaca kale afhayeenka midowga musharaxiinta Ridwaan Xirsi oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garwa ayaa sheegay in ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka Mahdi Guuleed iyo madaxweyne Qorqor ay isu soo dhawaasho ku gaareen shirkii Heritage balse maanta ay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulada waxaan ku dhawaaqeen wax aan u wanaagsaneyn dalka ayuu yiri isla markaasina burburku imaan kara dalka Ridwaan wuxuu beeniyay in madaxweyne Qorqor uu jawaab ku celiyay madaxda mucaaradka iyo dowlad goboleedada Jubaland iyo Puntland walaw madaxweynaha galmudug kaliya in uu jawaab ka waayay uu sheegay madaxweynayaasha Jubaland iyo Puntland ugu dambeyntii waxa uu xusay in shir weyn ay isugu imaan doonaan madaxdu si Soomaaliya uga dhacdo doorasho inkastoo uusan shaacin nooca ay noqon doonaan doorashadaasi marka laga soo taga hadalka afhayeenka midowga musharax xinta ayaa waxa ay sheegayaan in kulan weyn ay isugu imaan doonaan midowga musharaxiinta isla markaasina ka go'aansan doonaan dawladda federaalka Soomaaliya sidii ay wax yeeli lahaayeen hadii ay ku dhaqaaqaan doorasho aan raali laga ahayn isla markaasina ay ka maqan yihiin Jubaland Puntland iyo midowga musharaxiinta si kastaba ha ahaatee xaaladda Soomaaliya ayaa iminka aad u sii cakirmatay dhinaca kale ra'iisul wasaare Roble iyo musharax Daahir Geele oo kulmay iyo Geele oo shaaciyay arrin ay isdhaafsadeen ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay Daahir محمود جيل أو أهم مشرح مدحوين إسلام مركزنا كم يدا كلها ميدوك مشرحين تا رئيس الوزراء روبل أي مشرح داهر جيل أي كل ساعة دقات يش وح عينا كوضح لين مرن ككتة عن دور شوين كدلك داهر جيل أو سكو وان أقع حد لي كل كاس أي شيء إن رئيس الوزراء ها عسومي إسلام مركزنا أي استاف سدين أرك تيو ku aadan doorashada iyo xaaladda guud ee dalka sida uu sheegay waxaan rabaa inaan idinla wadaago waxaan martiqaad ka helay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Roble waxaana ku soo booqday xafiiskiisa waxaan isdhaafsanay aragtiyo ku aadan marxaladda kala guurka ah ee dalku ku sugan yahay iyo hanaanka loogu gudbi karo ayuu yiri Geele isagoo sii hadlaya ayuu yiri ra'iisul wasaaraha waxaan isdhaafsanay aragtiyo aad iyo aad u kala durugsan wuxuu ii soo gudbiyay dawladda aragtideeda ana aragtida musharaxiinta ayaa u gudbiyay qadarin ayaan u hayaa ra'iisul wasaaraha ayuu yiri kulankan ayaa ku soo aadaya iyadoo ra'iisul wasaaraha oo ay garbihiisa taagan yihiin Qorqor laftagareen Cali Guudlaawe iyo Cumar Finish uu ku dhawaaqay in la gudagalayo hirgelinta doorashooyinka dalka musharaxiinta mucaaradka iyo madaxda Jubaland iyo Puntland ayaa wax tala ahay ku laheen doorashada uu ku dhawaaqay ra'iisul wasaare Roble waxaana haatan Hotel Jazeera ka socda shirar gooni gooni ah isla markaasina yeelanayaan midowga musharaxiinta mucaaradka iyo qof kasta oo ka aragti duwan fila Soomaaliya si kastaba ha ahaatee middi middi ku taag ayay noqotay siyaasadda dalka
isla markaasina madaxweyne farmaajo dalkii Soomaaliya waxa uu geliyay mid aad u kacsan qof qof leh heshiis ahi ma jiro fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah madaxweyne farmaajo iyo tiimkii taageersanay oo gabi ahaan go'aan culus gaaray isla markaasina ka soo horjeestay madaxweyne Dani Axmed Madow iyo mucaaradkaas ahaatee roble qorqor iyo lafta garan iyo sidoo kale Guudlaawe ayaa ku dhawaaqay inay doorashada qabanayaan isla markaasina loo joojinaynin ragga bannaanka ka jira xaaladda dalka Soomaaliya oo meel halis ah lagu hal gashay iyo dagaal sokeeye Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta ku dhawaaqay go'aan culus oo la xiriira doorashooyinka dalka kadib kulan uu la qaatay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada kala ah Galmudug Koonfur Galbeed Hirshabeelle iyo Duqa Muqdisho Cumar Finish kulankan oo saacado badan qaatay ayaa waxa looga hadlay sidii loo bilaabi lahaa doorashada loogana gudbi lahaa khilaafka xoogan ee iminka ka taagan isla markaasina dadka iminka ka caraysan doorashada aan loo joojin doonin taas oo ah in dalka uu qalalaaso siyaasadeed faraha la sii galayo Ra'iisul Wasaare Roble ayaa shaaca ka qaaday in xukuumadiisu ay go'aansatay in la guda galo hirgelinta doorashooyinka si aan waqti kale loogu lumin shacabka Soomaaliyeed sida uu sheegay. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in marar badan uu waqti iyo dadaalo ku bixiyay sidii loogu gudbin lahaa caqabadaha ka taagan doorashooyinka iyada oo la tixgelinayo dhinacyada ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya ee tabashada ka muujinaya hannaanka doorashada dalka kuwaasoo ula jeeda Jubbaland, Puntland iyo mucaaradka culculus. Waxa uu yiri Roble waxaan marar badan ku celceliyay in albaabyadu u furan yihiin cid walba oo tabasho qabta aanan diyaar u ahay had iyo jeer inaan tixgelinayo aragtiyada kala duwan ee la xiriira fulinta heshiiska doorashooyinka iyo habraacyadii lagu heshiiyey ayuu yiri Roble ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in horay loo sii socdo isla markaasina la xoojiyo dowlad dhiska iyo horumarka dalka dhankiisa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaari oo qorqor oo shirka jaraa'id ka hadlay ayaa xusay in dadaal badan uu ku bixiyay isku soo dhaweynta dowladda dhexe Jubbaland iyo Puntland balse aysan weli wax jawaab ahay ka soo bixin waa sidoo hadalku dhigay waxaan rabaa inaan halkaani ka caddeeyo in weli aysan wax jawaab ahay ka soo noqon saaxiibadeyda Puntland iyo Jubbaland ayuu yiri si kastaba go'aanka ay maanta ku dhawaaqeen xukuumadda Roble ayaa u muuqda mid uga sii dari karta muranka doorashooyinka maadaama weli musharaxiinta mucaaradka ay ku dhagan yihiin guddiyada doorashooyinka dalka oo kalsooni la'aan ay ka muujiyeen isla markaasina haddii madaxweyne farmaajo uu sidaan doorasho ku qabta ay diyaar u yihiin ayagana in gooni ay doorasho u qabsadaan isla dhinaca kale khudbadii qoorqoor oo sheegay in gacan uu ka taagay Dani Axmed Madow iyo mucaaradka isla markaasina iminka isku dhiibay madaxweyne farmaajo iyo Roble madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaari oo qoorqoor ayaa sheegay inuu kari waayay Axmed Madow Saciid Dani iyo musharaxiinta mucaaradka taasna ay qasab ka dhigtay inuu isaga haro wanwaantii uu ka waday xal u helidda madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaari oo qoorqoor ayaa sheegay inuu kari waayay Axmed Madow Saciid Dani iyo musharaxiinta mucaaradka taasna ay qasab ka dhigtay inuu isaga haro wanwaantii uu ka waday xal u raadinta arrimaha cakiran ee doorashooyinka qorqor oo ku sugan muqdisho kana hadlay shirka jaraa'id oo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya maxamed xuseen roble uu ku shaaciyey inaan la lumin doonin waqti kale isla markaasina doorashooyinka la aadi doono ayaa sheegay wax jawaab ahay ka waayay axmed madow saciid dan iyo musharaxiinta mucaaradka markii uu hor dhigay saddex jawaab uu farmaajo ka waday hase ahaatee saddexda jawaab si rasmi ah uma shaacin Axmed Qoorqoor madaxweynaha Galmudug wuxuu sheegay inuu mar walba doonayay in la meel mariyo heshiiskii 17-dii September ay gaarin dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada balse go'aankii dowladda markii uu dib ugu celiyay siyaasiyiinta iyo labada madaxweyne aysan wax jawaab ahay weli siinin ayuu yiri waxaan rabaa inaan idin caddeeyo in weli aysan wax jawaab ahay ka soo bixin madaxda Puntland Jubbaland iyo siyaasiyiinta kale iyadoo ay madaxda qaranka sameeyeen tanaasul ayuu yiri Qoorqoor oo madaxtooyada Soomaaliya ay u adeegsanayso inuu muuqaal xun ka bixiyo mucaaradka dowlad goboleedka Galmudug waxay isku dayday intii ay awooday in dalka laga hirgeliyo doorasho heshiis lagu wada yahay waqti kalena yaan laga lumin dalka ayuu yiri qorqor taas oo ku dhaga hadlayo mucaaradka iyo Axmed Madow iyo Dani Axmed Qoorqoor wuxuu kula biiray Guudlaawe Cumar Finish lafta gareen inaan loo joojin khilaafyada ka jira isla markaasina horay loogu socdo arrimaha doorashooyinka waxaana maanta ku dhawaaqay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble Qoorqoor oo markii horeba ay madaxweyne ka dhigtay filla Soomaaliya ayaa hadda gacan weyn ka geysanaya inuu dalka geliyo dagaal sokeeye isla markaasina wixii la sugaabo waa jawaabta Dani Axmed Madow iyo mucaaradka oo iminka seefta bannaanka la soo baxay si kastaba ha ahaatee nala joog fadlan oo haddii aad nagu cusubtahay subscribe dad badan ayaa na daawada isla markaasina subscribe-ka waa uu yaryahay fadlan haddii aad daawato muuqaalka muxaafid ahaw mucaarad ahaw fadlan subscribe sar oo war xaqiiq ah ka hel calansida media waa mahadsan tahay
أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسا سرار قرصون ورار دق دق فضلاً نلا تشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنوغو عصوبتاي مع السند